addiyo guuleysto weligaa gadaalha marin gacalkayga baa tahow garabkaaga baan taaganhay rabow guusha ku sii galabkii la arkabo. waa munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay islamarkaana uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay cabdiraxmaan cabdi iidow kaasi oo hadda ka mid ah baarlamaanka labaad ee maamulka hirshabeelle haatanna go-aansaday inuu beeshiisa ku matalo kursiga sumadiisu tahay hoob 31 ee golaha shacabka. munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, odayaal dhaqmeedyo, wabaro, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween, kuwaasi oo matalaadoodu tahay kursiga uu haatan isu soo taagay xildhibaan cabdiraxmaan cabdi iidow. ugu horeyn waxaa madasha hadalla kooban ka jeediyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda uu dhammaantood ka sinnaa in iidow uu yahay shaqsi siin kara matalaad dhab ah wax badanna u qaban doono beesha leh kursigan oo isu raacay inay siiyaan codadkooda. musharax xildhibaan cabdiraxmaan cabdi iidow kayre ee aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waxaan leenahay dadka kaloo xoogaa tootooganahayo waa loo baahan yahay barxadda la iskeeno, ninkii ilaahay ku guuleeyana ha lagula shaqeeyo. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo walaal musharax ah, xildhibaan ah, aqoon aan u leeyahay, ee horey noo soo matalay ama wasiirnimo ama xildhibaannimo state aan kusoo tijaabinay, mudnaa inuu federaalka yacni maarta nagu matalo mudnaa. waxaan dhammaan bulshoweynta jijeele soomaalida, ugaaska, dhallinyarada dhammaantoodna aan leeyahay, qof kasta oo mudan ku sharfan cizo u leh oo ka tirsan kursigan mataqaana hob 31 inaan ku soo dhaweyno maslaxa kasta uu noogu yeero mudane cabdiraxmaan cabdi iidow oo madashaana iskalen waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. cabdiraxmaan cabdi iidow waxaan leeyahay soo dhawow, dadkii waa kula jeclaay, waxaan kula jeclaan jiraa galabta halkaan joogo inaad xildhibaan noqotana jecel, korsi aadana jecel, kuna jecelad kusoo dhawow, bahdaadii oo ku rabtana kusoo dhawow, inaad xildhibaan noqotana waa rajaynaysaa insha allah. reer hiiraan iyo bahda jijeele, ninkan waa nin waxgala, gobolkana wax u taray, dadkana wax u taray, ha la soo dhaweeyo hana la garab istaago. qaar ka mid ah siyaasiyiinta goobta ku sugnayd ayaa beesha kursigan la ugu baaqay in iidow uu siin karo matalaad dhammaystiran islamarkaana ay siiyaan codkooda maadaama uu yahay shaqsi lasoo tijaabiyey baarlamaanka hirshabeellena laba mar uu kasoo mid noqday. walaalkay ustaadkayga cabdiraxmaan uu maanta isu soo taagay, waxaan rajaynayaa in ay u garan doonaan hal-abuurnimadiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, muddadii uu soo shaqaynayay, indheergaradkiisa iyo daacadnimada iyo sida hufnaanta leh ee bulsho kasta oo Soomaaliyeed marka laga soo tago reerka uu matalayo bulsho kasta oo Soomaaliyeed ugu heelan yahay in uu u yahay nin waxgal u ah, deetana garab istaag weyn u muujiya ummad kasta oo Soomaaliyeed. sida horey walaalihii iga horreeyay ay uga hadleen, maanta waa maalinta mataqaana lagu aamini lahay mas-uul maanta u qalma in mataqaana xilkaas ugu wareejiyo saaxiibkay xildhibaan cabdiraxmaan iidow kheyre. cabdiraxmaan cabdi iidow oo gabagabadii goobta ka hadla ayaa sheegay haddii ay codkooda siiyaan beeshiisu inuu u qaban doono wax badan isaga oo sameeyey ballanqaadyo badan. waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xafladdan taariikhiga ah inaan ahay musharax u taagan golaha shacabka dowladda federaalka ah kursiga nambarkiisa uu yahay 31, inaan u taaganahay ayaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. mansabka Allah ayaa bixiya, Allah wuxuu leeyahay qul illaahuma maalika almulki tuutu lmulka man tashaa, haddii ilaahay uu ii qadara inaan qabta kursigan biidni illaahi alkariim waxaan isu keeni doonaa ama aan ka mid noqon doonaa tiimka ilaalin doona midnimada ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah beesha aan ku matali doona kursiga. hadduu ilaahay igu soo saaray kursigaas wuxuu noqon doonaa kursi taladiisa ayaga ay gacantooda ku jirto, anigana aan ka ahay qowsaar ayaga iyo ummadda Soomaaliyeed ku shaqeeyo. Allah waxaan ka baryaynaa hadduu uu ii yahay khayr inuu ilaahay iwaafajiyo, hadduu shar yahayna mas-uuliyiinta inta badan ma jecla in la yiraahdo hadduu shar kuu yahay ilaahay geesaa kaa mariyo, laakiin aniga waxaan leeyahay hadduu shar ii yahay ilaahay geesaa iga mariyo.
كيل لغنا في عيانا إلى يا كديك كيم مثلا حد ومدة الصومالية كجرتة مدجود إيه مدجار هنا إلى وحن كبر يا إنه كسر صار كرسي كان odayaashii wax garadkii dhalinyaradii haweenkii lahaa kursigan hoob sudni ko ayaa gabagabadii isu raacay inay codkooda sii doonaan musharax abdirahmaan iido maadaama horey ay soo tijaabiyeen wax qabadkiisa safiya ismaan abdulle shabeela tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta